wasiirkii hore ee warshadaha Soomaaliland Shacay Maxamed Muuse ayaa xukuumadda ugu baaqay inay beeraleyda ku dhiirigeliyaan inay wax beeraan isla markaana ay xukuumaddu ka iibsato dalagyada iyo khudaarta kala duwan ee ka soo baxa beeraha Soomaaliland. Wasiyo markaa dadka hala maal geliyo, deedna dadku waxa ka shaqaystaan oo ha tabcadaan oo ha soo saaraan wixii hana lagala wareego marka dambe. Waxay ka fududdahay inay iyadu dowladdu iskeed gacanta uga shaqayso. Waxaa ka fudud in dadka reer Soomaaliland beeraleyda ah iyaga la maal geliyo oo waxay ku qoodanayeen mashruuc beertiisa la yidhaahdo ka shaqayso beero tabco kadibna hadhowna wala lagala wareegay. Waa nidaamka adduunyadu maanta ku shaqayso, nidaamkan ah in dowladdu beerto oo ay haddana iyadu goyso haddana iyadu gacanta ku hayso oo ay haddana ay ka shaqayso. Waxa ka wanaagsan inay dadka wada gaadho oo dadka lagu wareejiyo beerida la maalgeliyo sida caalamku u shaqeeyo wax soo saarka ugu badan iyaga la geliyo. Marka waan hambalyeynayaa runtii intaha ku daraan baan leeyahay. Wasiirkii hore ee warshadaha Soomaaliland Shacay Maxamed Muuse waxa uu gudidaa heer qaran ee kahortaga iyo wacyigelinta coronavirus ku baaqay in ay xoogga saaraan meelaha xuduudka ah, sidoo kalena ay ka sameeyaan goobihii dadka lagu karantimeynayay. Shacay Maxamed Muuse oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: runtii dee guddi baa loo arrintaa loo saaray guddida heer qaran ee wasaaradda caafimaadku ay dee ududhexaad ka tahay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye ka yahay. Yaani u shalay baan daawanayay iyadoo la wacyigelinayo, ay wacyigelinayaan maamulka magaalada iyo hay-adaha nabadgelyada, taliyaha booliisku kale waan daawanayay degmada Togo Jaale Xalay iyagoo wacyigelin magaalada dhexdeeda ka wada oo aan baraha bulshada ku arkayay. Marka dee waxaan leeyahay guddida awaamirteedana ha la qaato, meeshan waaxda ha la islaaliyo, dadkuna ha kala fogaadaan, wixii talooyin guddidaa soo jeedisa ha qaataan. Wacyigelintana sidaa shalay ay u wadeen unbaan ku dhiirin gelin lahayn hore usii wadaa. Muro Jaale waa meel xuduuda sidaad sheegtay wasiir, waxaa jirta intaasoo dowladood baa yimaado oo wax ka iibsada. Haddii horta wax lagu baadhayo waxaan bahashira baaskooladeeda qaadka laga qabanayaanahay oo yaalla ma jirto, loomana samaynin goobtii dadka lagu karantinimeynay. Guddida iyaga laftooda maxaad soo jeedin lahayd? Guddida waxaan soo jeedin lahaa dee inay sameeyaan qorshayaal intan ka badan oo dee way dadaalayaanoo dee dadkeenu dalkeenu dhaqaale intaa leeg ku kala hago ma haysto, laakiin inay halkaa uga sii dhowaadaan oo la dadaalo oo meelaha xuduudda ee Jaale kumid tahay awoodda badan la siiyo, oo ama meel lagu karantinimeeyo ha noqoto ama meelo kale oo haddiiba Ilaahay ka dhigo dee qorshaha, maadaama ay xad tahay qorshe laga yeesho ha noqotee, waxaan soo jeedinayaa meelaha xeedkeena qorshe gaara ka yeeshaa. Maadaama oo Jaale ay kamid tahay gobolka Gibiley, adna tahay Shacay Maxamed Muuse oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha, isla markaasina ah dadka haldoorka ah gobolka Gibiley, magaalada oo Jaale baan dhowid biyaha ku istaagay wadigaarkay dadka buuq oogiyo qayladooda, arrintaas sidoo aragtaa? Dee horta magaaladu waa magaalo xad ah, howlaha adduunyaduna waa qabyooyinku kama dhammaadaan oo qabyadu ma dhammaato oo maalinba waxba la qabanaya. Haddii dee biyo meel istaageen dee waa laga dadaalayo, waxaan qabaa in laga sii daayay, laakiin aan waxaan ka eegayaa kolley maamul baan ahaa, maayar baan badan ahaa, qofka dadka mas-uuliyiin ee meel jooga ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee hawl ka badan halkan aynu ka eegina hayaan. Sida aniga la tahay, maadaama aan xoogaa lahay oo nin badan mas-uul ahaa, waxaan ka eegaa inta badan dhinacyo kala duwan oo idaan idinku ka eegin. Nabadgelyadaan ka eegaya oo siyaabo fara badan looga shaqeeyo, waxaan ka eegayaa horumarka kale, hadday wadooyin tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday xarumaha dowladda lagu shaqeynayo wax laga qabanaya ay tahay, waxaan ka eegayaa taariikhda abid markii koowaad oo Jaale bangi ay yeelato degmada u gaara oo dhismihiisii imika socdo, oo maamulka ku hambalyeynaya inay xaruntii ay ku shaqeynayaan u baneeyeen. Waxaan ka eegayaa muxuu ahaa dhinacyo fara badan oo qofku markuu wax soo maamulo iyo markaanu wax soo maamulin aragtidiisu isku simaaha. Marka waxay ila tahay aniga wixii horumar ka socda deegaanka ama degmada Togo Jaale ee maanta muuqdana in la taageero, dee anu horumar badan aan ogahay inuu ka socdo, wixii kale ama meeshu waa tog weeyey, waa biyomareenkii labada dal u dhexeeyey. Dabcan hadduu roobdo biyo lagama waayo, laakiin in laga wada shaqeeyo oo bulshadana la wacyigeliyo, maamulkana gacan la siiyo, dowliga ee kolba jooga lala shaqeeyo, hadday eeg matalan caafimaadka bay gacanta ku hayaan, nabadgelyada bay gacanta ku hayaan, muxuu ahaa waxyaabo kaloo fara badan oo adeegyada bulshada gacanta ku hayaan,
قشن كيكا جروستي سي مجالات قعانتا كوهايان ريمي بلشادة قعانتا كوهايان مامول كيلول كيو مجالينتي يو قرشينتي يو نظام كيو رنبي مامولي يعني قعانتا كوهايان حاول عرص باو تهالة ويحي يرايا نوع عاسة وحن انيقو عامسينها هنا انو حالينو نوش يجنون إذا إحنا وحنا سدنا وياه وحكي قبطة وأنا دليل كديجن. لكن وصل حوجي وحش شايفينك على حجر فرتين بالشدي يوتتكي. أو عن ما ممكن اللي بيدق يسري. تحسنا أي كيان تدي بعدين فرا بدل ما تدخل ما ممكن يوم كمان. بالشدة يدخل يوم ما ممكن سدبا لسوق حلك رام. ده هرتا ما ممكن مختاره هو ما ممكن هذي. ما ممكن ما ممكن مجاله. السماء كمان يسوي العين وتدخل وجهها لا. وحكيد وين كلية؟ إيه. تكان كان قف بنادم كي هيستوي وكش غينه يو يو. مسؤولك أذى كانوا بحنا يا مبارك قارواش كمل والله هو دول اللي بدك كان لكن اللي فريق أنت ولده باورك كجد وين يو واحد بالشدة وإن واحد بالشدة اللي هو ده جارسيو واحد لا تهاي يعني إن كوجو علي يا أركسي لحالك هذا احتياج سانو كميجي أنا هب مسؤوليات بنكو يجي يا ويا رجل ما واحد لقي يا با أظن هنا تسكروا ويجسون كل فكرة دوينها هاي عرفت كلام سكروا ويكروا مركا أنا جو واحد أرك يا وإيه موقتا إن واحد بدن لقى قبته دقمة توجه حاله أو أي مان تلاه ده هي بيئة نظيفة وعبته أو إله ده هي قيمين تبيها أو إله ده هي كيد كبيها أو إله ده دمته مسكي أو إله ده هي حرمي الدولة أو إله ده نختار كي أو الولي جذي يلا أو إله ده واحد فرب بدن أو أن لكن ما ممكن موقع واحد حصل لنا واحد قبته حكومة ده حي ده حكومة ما يا كل واحد شفتاء حكومة ده حي هي حكومة ده وهل دولة طارم عبوش يا جي هل دولة حكومات أودي مدحوين ولا دادة شيء بعلاقة شقية وحن كل شقيين إنه واحد وين وواحد على هذا decentralization policy ومامل دادة شين أودي مدحوينها أو هوس لجارسي لكن ماشي اللي بده ولا توصل يتوه زميتشرة مختار نوح إبراهيم RLTV قبل كجبلي